تاني يو مركي او دعاي بشي كوباد كو دي دي هشيسكي تاريخي غاها اي سومالي لان يو ايتوبيا وضاقالين ايا مدحوينة ها سوماليا انكا بادان سيدي ديو توانشير وحا او صوفر استي ورباهن تا اساق او هشيس كاسي سيوين وغا سوهر جيدا ها سيا شاو حا لوغادي اسفهان هوسي كاسي او هر ريي ابي احمد ايا مدحوينة ها ودان كا سوماليا حسن شيخ محمود لابا عقبادود او واوينو هر يالا مدح تا سوماليا ايا صحيحي قرصون او اي سمايين ايا انو وربحين تيانا كسو كوبين مدحوينة ها سوماليا حسن شيخ محمود ايا هاد الله اسكا هوريمان ايا ورباهن تمريي تاني يو مركي اي وضاقالين سومالي لان يو ايتو بيهشيسك وحنا او شاقي انان اي دولة دا ايتوبيا او دي دانين ديكيد هاس اي اشي سومالي لانين اي هشيس لقاشو اي هين وحا اي كسو هر جيدا تانينا وحا اي سي عدبول كوغورو قيساه ان اي مدحدة سوماليا كسو هر جيدو نلوش اي يخرو مركا شعب كسومالي لان هاس اي اشي وحا جيرادا غردو اوغان اي او كويا لان مدحدة سوماليا كوا سي او آن اي داد كوا دا اوغين لبا عقبادودو واوين ايانا وقتigan حادر كا هوريا لا سياسيين تا يوسيد اوكال دبلوماسيين تا ودن كا سوماليا وحكو كا هشي سياسيا او اي وضاقالين رئيس الوساري ابي احمد يو مدحوين حسن شيخ محمود كاسي او مدحوينه او قبالان قاضي ودن كا ايتوبيا انو سينا يو متكمد دكدها سوماليا او اي وحكالسو دقان هشيس كاسي أبي أحمد يدح مرأي مدحوين حسن شيخ محمود أو قدال لغا أو قادي أيا أه دبر وين أو هوريا لسياسيين تا يو دبلوماسيين تا ودن كا سوماليا وانا سببها يوغو وشدد بيان إن إيتوبيا ودا هذا الكسو هور فريستان ما داما أو بلنقاد وين أو كهيا أبي أحمد أوردك إيا سفرهذا استبتشوغ أهي حسن شيخ محمود أن وحبك بدلين هشيس كا سومالي لان يو إيتوبيا دح مرأي ayay tahay ujeedada rasmiga ah ee laga leeyahay in shacabka Soomaaliya lagu jeediyo maadaama oo waqtigan haadirka ay u muujinayaan diblomaasiyintooda iyo madaxda hoggaaminaya inay heshiiskan si weyn uga soo horjeedaan hase yeeshee waxa isku fuuqfuuqsaday heshiiska lagu galay Djibouti ee u dhaxdhaxaadka ka ahaa madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geel oo si weyn ay uga tiraanyoodeen Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba inay sidaasi dhacdo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa ka digay waddanka Djibouti halka ay dhigooda waddanka Soomaaliyana iska soo xadiriyeen halkaasii iyadoo oo ay ahayd saaragii ugu dambeeyay madaxda Soomaaliya iyo Soomaaliland waxana halkaasii madaxweynaha Soomaaliya lagaga saxeexay isagoo oo midnimo doonaya sida oo kale Soomaaliland ay doonayso madaxbanaan inay Soomaaliland ahayd waddan madaxbanaan 1906kii oo ku soo biiray waddanka Soomaaliya taasi oo Soomaaliland uu ahaa aqoonsi dadban oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa ku saxeexay waxa se intaasii dheeraa inay heshiisyo maalgashi oo ka madaxbanaan waddanka Soomaaliya geli karto iyo waliba inay la soo degi karto saanad military oo casri ah xilli kasta oo ay u baahato waana heshiiska iyo saxeexa laf dhuun gashay ku noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee keenay safarada uu ku gaalaa bixinayo adduunka kuwaasi oo aan waxba ka bedelay saxeexa laga hayo iyo heshiiska hoose ee uu ra'iisul wasaare Abi Axmed hore ula galay madaxweynaha Soomaaliya oo hadallo iska horimanaya warbaahinta mariyay ayaa habeenimadii xalay ahaa waxa uu daah ka rogay hadal si weyn u muujinaya shaki siyaasadeed iyo quus diblomaasiyadeed kaasi oo uu ku sheegay inana Itoobiya dikad u diidanayn hase yeeshee waddada ay soo martay ay ka soo horjeedo Soomaaliya taasi oo ah saxeexa iyo heshiiska ay wada galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Abi Axmed oo doonayay inuu isagu gacantiisa ku saxeexo oo Soomaaliland loo soo maro Soomaaliya taasi oo aan waqtigan haadirka ah suurtagalka ahayn geeyga Soomaalida maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hayo saxeexa intaasi la eegsido oo kalena uu hore ugu ogolaaday dikadaha Soomaaliya mid ka mid ah dawladda Itoobiya isaga oo la doonayay goob uu isagu u asteeyay hase yeeshee chaaniska siyaasadeed waxa ka faa'iidaysatay Soomaaliland iyada oo ku bedelatay aqoonsiga ay 33 sanadood ee ugu dambeysay u soo xusul duubaysay.